guddida ka hortaga coronavirus ee gobolka saaxil ayaa maanta u digay bulshada ku dhaqan gobolka saaxil taasoo ay sheegeen inuu soo laba kacay xanuunka coronavirus kadib markii ay baareen in ka badan 200 oo qof isla markaasina ay ka haleen xanuunka coronavirus ilaa 60 qof waxaana halkaas ugu horantii ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka saaxil Dr. Bashiir Diiriye Jaamac koowaad 2022 waxa maamulka gobolka gaar ahaan guddida xanuunka ka hortaga covid-19 ee gobolka saaxil ay iclaaminayaan in xaaladda covid-19 ay soo kordhayso haddaynu tusaale ahaan soo qaadano 19-kii 9-kii ishoo dambeeyey ee bishan koowaad kowdeedii ilaa iyo 9-keedii waxaa la baaray 205 qof xanuunkana waxaa laga helay 60 qof taas macnaheedu tirada laga helay marka boqolley loo bedelo waa 129 xaaladdaasoo xaalad khatara u muuqata una baahan taxadarkeeda wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka saaxil waxay iclaaminaysaa ama ay ka digaysaa in xaaladda gobolka soo kordhay gaar ahaan berbera laga taxadaro tallaabooyinkii ka hortaga la qaato ay tahay farxalkii face maskii kala fogaanshihii waxaan kaloo aan dareensannahay in isdhexgal badan oo bulsho u dhacay maadaama ay ciyaari ka socdaan taasina ay kordhin karto khatarta xanuunka covid-19 waxaan markaa aad iyo aad u baraarujinaynaa in dadku ay fahmaan in xanuunku covid-19 uu sii kordhayo una baahanya taxadar loona baahanya in la ilaaliyo dadkeenna jilicsan ay ka mid yihiin dadka xanuunada la nool macaanka dhiigkarka wadna xanuunka dadka waaweyn taasoo xanuunku uu khatar badan gelin karo sidoo kale waxaa iyaguna halkaas hadalka iska daba maray gudoomiyaha gobolka saaxil Dr. Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil gudoomiye Caynaashe isuduwaha diintii oo qaafta waxaanay dhammaantoodba ka warrameen inay ka digtoonaado bulshada gobolka saaxil xanuunkani soo laba kacleeyee coronavirus sidoo kale gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka saaxil ayaa isagu fariin u diray maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka saaxil inay ka wacyigeliyaan ardayda isla markaasina ay ku dhaqmaan nidaamkii hore runtii isuduwaha dhameeyey bulshada guud ahaan xil baa ka saaran qof walba inuu ilaaliyo badqabka caafimaadkiisa markaasay wasaaradda caafimaadkuna wax qaban kartaa dowladduna ay u fududaanaysaa halganka iyo dagaalka ay kula jirtaa taa waxaan runtii u dirayaa guud ahaan bulshada gobolka saaxil gaar ahaan waxaan halkan fariin doonayaa inaan ku baraarujiyo bahweynta waxbarashada waalidiinta ubadka ardayda macalimiinta iyo howlwadeennada goobaha waxbarashada waxaan runtii ku baraarujinayaa ku adkeynayaa inay soo celiyaan dhammaan habraacyadii lagaga hortegayey xanuunka COVID-19-ka hadday noqoto farxalkii hadday noqoto xidhashadii face maska hadday noqoto kala fogaantii intaaba waxaan runtii ku baraarujinayaa in la soo celiyo sida ay iga sheegeen ama ay ka dhawaajiyeen labadii isuduwo iga horreeyey isuduwo caafimaad gobolka iyo isuduwo waxbarashada ee gobolka saaxil in run ahaantii waxa inagu soo noqday ama soo siyaaday xanuunkii saf marka ahaa in laba kelmadood unbaan halkan ka odhanayaa oo ku wajahan culimmada masaajidada ee gobolka saaxil iyo maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista ee gobolka saaxil run ahaantii waxa weeye ilaahay baa wax badbaadiya ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga dul qaadi karaa laakiin innaga waxa weeye waxa laynaga baahan yahay dadaal iyo wacyigelintii iyo sidii aynu taxadir u samayn lahayn runtii sidaa isuduwayaashu sheegeen maanta waxaan halkan isugu nimi waxa weeye wacyigelinta bulshadeenna maamul ahaan iyo guddida ahaanba waxaanu diyaar u nahay inaan halkan dadweynaha kula wadaagno xogta wasaaradda caafimaadka ayna siisay inagoo xogtaa ka duuleyna runtii dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa inay raacaan habraacii loogu talagalay ee ka hortagista xanuunkan khatarta safureenka saaka halkan waxaanu imika ku gabagabeynay shirkii COVID-19-ka ee maalinlaha ahaa sida warbixinta wasaaradda caafimaadka ee heer gobol ay soo saartay markaanu dib u raacnay 9-kii cishe ee bishan January waxaanu halkan nooga cadaatay inuu maalinba maalinta ka dambeysa uu soo kordhayo xanuunka COVID-19 xawli intii hore ka badanna uu ku faafayo
percentage hal da marayaana runtii ay tahay percentage aad u farabadan oo aan wali gobolkan gaarin. Maxamed Aluux, Telefishanka Caalamiga Gobnimo TV, magaalada Berbera.